wadaad kan la yiraahdo Macallin Maxamuud ee qolyahan ahlu sunnaha sheekha waa ahlu sunna wal jamaa la yiraahdo gobolada dhexe waxaad ka helaysaan muxuu ahay social media ku jira طيب xertiisii buu qisoonaya qiso u sheegay qiso la yaab leh wuxuu waxaa jira buu yiri waxaa jiray sheekh la yiraahdo Salmaan magaciisa la yiraahdo wuxuu ahaa wali samada fuula oo duulu ahaa jira markuu dhaqaaqayo duulida bilaabay wuxuu dhihi jiray yaa Xannaan yaa Xannaan yaa Xannaan markaasuu ku duul dhaqaaqi jiray marka sida diyaarad muxuu ahay runwaygeeda ku kacayso yaa Xannaan yaa Xannaan markaasuu kacaya waxaa jiray nin sheekh oo sheekh Salmaan la oran jiray marka wuxuu ahaa nin wali oo samaawaadku kori jiray waa dhaqaaqaya markaasuu wuxuu yidhaa yaa Xannaan yaa Xannaan yaa Xannaan yaa Xannaan waa soconaya marka waa iska tegay khaadimkiisii ama nin muriidkiisa ah ayaa wuxuu ku yiri sheekhow inaan ku raacaan rabaa inaan kula duulaan rabaa markaasuu sheekhi wuxuu ku yiri qalbigaagu waa daciif inaad raacda ma kari kartid iska joog muriidkii waa ku adkaystay ma sheekh inaan ku raacaan rabaa markuu ka celin waayo ku adkaystay ayuu wuxuu ku yiri dayib inaad raacda salaam rabtaan Soomaa markaan dhaqaaqo anugu aan dhaqaaqayo oo duulida bilaabayo waxaan dhihi yaa Xannaan yaa Xannaan yaa Xannaan aduguna waxaad tiraahdaa yaa Salmaan yaa Salmaan yaa Salmaan kadibna isoo raac yaa duulida isoo raac wadaadku muxuu leeyahay yaa Xannaan yaa Xannaan muriidkuna muxuu leeyahay yaa Salmaan yaa Salmaan waa magaciisa wadaad tilmiidkiisa ahaa khaadimkiisa ahaa muriidkiisna ahaa ayaa yiri sheekhu inaan ku raacaan rabaa waa daciif qalbi baa kayma raaci kadib joog meeshaadi ma ya sheekhu waa ku raacaya hadduu ku badiyay yiri waxaad yeeshaa yaa loo khabaysiin yaa Xannaan markaan idhaahdo dhaqaaqo يا سلمان يا سلمان يا سلمان له إذا صدر دقاق ولا دقاقي وذاتك وحور يا سلمان وحوري يا حنان ودقاق مريد كينا يا سلمان يا سلمان يا سلمان وكذا ودقاق ولا وضع الدولي هذا سر ملتشو وحلقة كور المري أيام مريدك وحاوي من إبليس شيطان بوي مركز وحكوري أيها الرجل كفرت بالله شيطان باقول هاي ورنيه إلهي واتكو قالوا ذي نيادا المقلين واحد شيخا قوليه ومحوية يا حنان قوليه وانا مقع إلهي مقع يدي سكمدا أذونا مقع شيخا قاعد كل واقعي سو قال متيد بكل يا كل هاي ها شيطان باقول هاي هودا سران الله مريا مركز يا سلمان يا سلمان يا سلمان مركز الله markuu hawada kore marax yaa ibliis ka yimid duur waa gaaray waa qasay soo maqlimaysid waxa uu leeyahay ninka sheekha yaa Xannaan buu leeyahay ismi min asmaa illaahi subhanahu wa ta'ala adiguna waxaad ku dhawaaqaysaa asaga ismkiisa ma asaga caabudaysaa war waa gaaray magacaada yaa Xannaan adiguna ira markaas wuxuu ku yiri war gaalnimaad ku dhacday يا سلمان كنت أتكدس يا حنان ده مريدكي وركي وقاتي ومركاسوه بالله إنه يلهذا يا حنان تيجي وصرع يا حنان هدو يريبا وصرع شيخي بقبتي وادتشي دولكوجي halka markuu sheekhu qisada marinayo ardadii isagiiba waa isla qosleen waa la isla marqaam safartii iyo duulitaankii sheekhi ka soo noqay muriidkii baa weydiiyey wuxuu ku yiri sheekhow magacaaga markaan qabsadayna waan duulay
magaca ilaahay markaan qabsadana waan soo dhaco waan duuli kari waay sababtu maxay tahay wuxuu ku yidhi magaca ilaahay waxaa ku duula ninkii ilaahay yaqaana caarif billaah waa darajo dariiqooyinku gaadhaan wadaadadu ninkii caarif billaahi baa magaca ilaahay ku duuli kara aduguna caarif billaahi ma tihid oo maadan gaadhin haddaadan ilaahay garanayninna anaad i garanaysay maadaama anigoo caarifa aad i garanaysay baad magacayga ku duuli kartay ilaahayse magaciisa kuma duuli kartay markaad magacii ilaahay intaad qabsatay kii sheekhaaga aad meel iska dhigtay oo adiga soo dhacay buu ku yidhi xanaan inuu yidhi axmed damcay markaan soo faraba waa codka sheekh ee soo dejiyey rajoog meesha aan iska tegey markuu soo laabtay waxeeyey u yimid oo wuxuu yidhi sheekho adiga magacaada waa ku duulahay magacii ilaahayna waa ku duuli waaye maxay ku dhacday magaca ilaahay caarif baa ku duulin ruuxa caarifun billaahi ah oo ilaahay yaqaana ayaa ku duulin adigoo caarif billaahi ma adan ahayn laakiin waxaad taqaanay caarifun billaahi baad taqaanay anigaad istaqaanay kayigaad ku duuli kartay asagiibaa lagu gafsiiyey ma duuli karin dadka iska joogmeen waxaad halkaa ka fahamtay war wixii munaaqibkii ku qornaa ma aha munaaqibkii sheekh cabdulqaadir jiilaani wixii ku qornaa ma aha manaaqib aways wixii ku qornaa ma aha waa wadaad hadda jooga oo ummad hor jooga oo weliba qoryo haysta oo intaasoo kuraasa haddaan laysiinin nidaam dhismi maaya leh oo ahlu sunna waljamaaca oday u ah soomaalit ilaahay baan kugu dhaariyey ruux muslim oo jaahilba ha ahaadee oo caqiidadii asalka uu ku dhashay haysta aan la fasaadin xataa aan waxba baranin miyaa laga dhaadhicin karaa magaca ilaahayna kuma anfacayo ka sheekhuna waa ku anfacaya ya miyaa laga dhaadhicin karaya marka waxaa soo baxday ummaddii dhibba haysta ummaddii qaar ka mida dhibbaa haysta waana arrin u baahan in wax weyn laga qabto waa hal qiso laakiin qisooyinku way badan yihiin social mediahana waad ka dhergi kartaan waxa dhex yaallee noocaas oo miidhan